barnaamijkan abroja tagna ilaa DRS ka waxa jiray ceelal uu ka fuliyay isna degmada Goljanno qabalada daalootiye oo meel kale marka waxaan filay kuwaas inay yihiin kuwa beer shaqin ko afar tir ka yar hadana waxa qorshaha ku jiray baa la yidhin biyo gelin loo sameeyo marka degmadu waxay xusaysay maadaama kuwa biyahoodu yar yihiin nidaamka biyuhuna uu soo integrate loo noqdo in iyaga laftooda ceelal kale ugu yaala degmada Goljanno in biyo gelinta lagu soo wareejiyo oo looga sameeyo Goljanno gudahood. Su'aalihii kulli wasiirku ku jawaabay laakiin hal talab bixin oo maxay tahay ku soo aragnay ee degmada Guday waxa jirta beer uu ka wado xafiiska calafka xoolaha beerta waxa ka soo gaay siir badan iyo maxay tahay calafkii oo dhan laakiin istoorkii la dhigayay oo ku yaala qabalaha Liban inta soo kaba balaajinka calafkan maxaa la oran karaa hadduu rabto inuu qasaarooyo waxaa ugu qorsheysan inuu jiinka saaro ka arinta la xidhiidho muxuu ahaa cudurrada xoolaha ka jira horta labada gobolba way ka jiraan liis talaalka liisteega gobolka muxuu ahaa erar degmooyinku gaarin waxa weeyaan Qubi Mayo iyo Xog weeyaan marka taybin geero bay haytaasi balse hadda xanuunadiina way ka jiraan hadda furuq waxaad sheegtay in 1 milyan oo xoolaha laga talaalay haddasa laakiin Mayo way ka cabanaysay inuu furuq geela jiro furuq aadiga inuu jiro kuwan kale tiina way ka cabanayeen marka saddexda degmooyaan wuxuuna gaarin talaalku marka arintan si la isku waafajiyo waxay u baahan tahay liistadii degmooyinka inagu gaarsiiseen ee xanuunaduna ka jiraan risk based weeyaan maadaama dadheen dowrkii hore meelaha xanuunaduna ka jiraan talaalkana ay gaarsiiseen liistada ay dhameystiran inaan niga helno gobolka Nagabo kaleeyta degmooyinkay gaarin waxaa ka mid ah Garbo Dhuxun iyo Horshaga saddexda degmo ma inaan gaarin sababteen ma gaarin u leenahayna waxa weeyaan maadaama xanuunna ka cabanayaan riskigii baa jira laga yaaba taa darteed weeyaan marka degmada Xarshiin waxay sheegeen talaalkii xoolaha liisteega in la gaarsiin ee soo hal waxay sheegeen cudur geela sheegeen oo ka jira degmada ka jira ama santiin hadaan ku horeeyo gobolka Nagab wuxuu ka mid yahay gobolladii talaalka laga sameeyay waxaan jeclahay suu xildhibaanku sheegay Idris waxay ku fududaan kartaa degmo walba wixii talaale ee laga sameeyay noocu talaalku ahaa inaan idin la soo wadaagno afayeenkan u diray marka afayeenkuna muxuu ahaayay gudiyada kale gadisan ay qusayso way la wadaagi kartaa marka halka waxaa ka cad degmo walba tirada xoolaha la talaalay iyo nooca talaalka laga sameeyay halkaasii ku cad yihiin marka talaalada waan isku wada qabanayaa midna waan raacsanayaa talaalku wuxuu isugu jiraa laba nooc xanuunada la talaalayaa waa list A iyo list B way inta badan list A baan anagu sameynaa list B waxaa la yidhi degmooyinka loo daayay saay tahay hadana talaalku wax fudud ma aha waa qaali wey annaga inaan soo gadanno iska daa mararka qaarkood waxaan ka helaa bahwadaagta ama xafiiska federaalka noo soo dira aad buu qaali u yahay intaa marka laga tago marka talaalka la fulinayo resource badan baa ku baxa gaadiid badan buu u baahan yahay iyo resource badan buu u baahan yahay saan sheegayna xoolahiinu aad buu fara badan yihiin geel loo iyo ari intaba laakiin waxaan rabaa inaan golaha sharafta la u sheego dadaalka talaalka laga sameeyay sanadkii hore iyo sanadkanba waxay ka muuqataa saameynta ay abaaruhu ku yeesheen xoolahin marka la eego xaaladii abaareed ee deegaankeena ka dhacday iyo tirada xoolaha ee baxay waxay ku muujinaysaa daraasadda waan la sameeyay laba bilood ka hor adkaysiga xoolaheenu inuu fiican yahay oo macnaheedu ay tahay xataa abaarihii ina soo maray laftigooda xoolo badan inay ku baxaan bay ahaayeen tiradii la filayay inay ku baxaan tira aad iyo aad uga yar baa ku baxday marka taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay xoolaheennu adkaysi badan bay leeyihiin bay ka dhigan tahay oo cabir laga qaadan karo heerka adkaysiga xoolaha ayay noqon kartaa arinta Goljanno saddex ceel oo waxaa jira barnaamijkii DRS uu ka qoday daalatayowga meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaaha anane iyo qoodax leh haddaana khaldanayn saddexda meelood weeye laakiin de xogta aan anagu hayno ee aan farsamayaqaan ka hayno biyahoodu afar way ka badan yihiin marka xigtana DRS waxay maalgelin kartaa oo keliyaata ceelashii iyagu ay qodeen ceelalayna iyagu qodin ma maalgelin karaan marka waxa weeye ceelashii ay qodeen ee 2013-kii laga biyo gaaray kuwooda 4 litre per second ka badan unbaa biyo gelin hadda loo sameynaya marka maadaama shuruudihii ay buuxiyeen baahi badan oo xagga biyihiina aagga ay ka jirto saddexda ceelba way ku jiraan
أنا نوي كشرتا قاضح لنا نوي كشرتا دالتي يوم نوي كشرة أنت أمرك الله جت تبون شبه اللي دك ماذا عدد اللي استور كلا دقي علف كلا سوق ويجي جارهان قبله الليبان شين قد يبقى كعدي بالليدي مركب تا أنا لفتي وين تجي وان سو أركي وارن وإن فكت دوايلا بضم بعد عي معلم دوي دوايلا هذا عي درتي بانا كقاضي لكن تيم كمركي بوان أمري تيم كميشة تجي اللي بانا ده أنا وابن سوني مدبان في الأيام وقابته مركي أي تشوجين أنا لفتي ومركي أنا عدي بعيد مركب إن لسارو أنا قوم أنا لهين بخار كله لكن أنا قاعد استعماله إني ما دام يلا بنو تعال مسؤولية ده أنا قاله أنا وين أنا نسحل سارو أو أن سارو وحي هذا كذا بيجي أيانو قشيني حرشين وحيلا متعين بانو ملاين يا حرمي هي هذا كور لقى هذلي قوي هي لقى هذلي كعبنا يجي تلاع كليستيجا لكن ما دام وليستجو دي أن أصعد الرئي قلها شرفت له وحنشعل هاي إن يتعاون كدولان لكن ليستيجا وقالي تجمعين كنا وحي إتال كنا وما كجارينا ملو بهني هاي هوا لو بهني سنة كصوص على حتىينا نو ذا جارين بالغيا لكن دلال بالله من كسر ما يني بنا مسنا هاي وأنا سيوالي دونا